بسم الله وكفى السلام الله عليكم اخيار ميل البود الدنيا دك جوجتان وحن دي لنا هي اروري صوبن صباح وناكسن غوليس ميل البود الدنيا دك جوجتان ددك قارن هبيناي كو جيران ولي سيدا انغ او كاله سفرك مدحوينها قلمدوك مغالدا كسمايو حدو قرسودي هي اي حدي او سن قرسودي اهين ايام فافاين كديبي دونا دقيقه ان هودا كو صاحب كنهاي سفركاسي وا سفر كدوان سفرادة عادية وعلوسية معنى وين أيونا أغفر ديا شعبك الصوماليات أحمد عبد كاري قرقور ملحوينها قلمدك وحال الله دري أحمد مدوبي وحان الله قد دري إن أكداد عيو دستورك إن وحلق بدلو صوماليان الله بحسبي أيالته is afgarad ku saleysan sidii jabhada ay ku dhisnaayeen sagaashamaadkii daarodka markii la dilayay oo lahay waafaqash meesha lagu arko waa dil waxaan ognahay in ogaadeenka markii dambe oo isbahaysigii hawiye uu soo raacay daarodka uu wax ka dilay marka ahmed madobe ayaa diiday in labada xisbi markayse la taabagaliyo dastuurkan wax laga bedelo waxa loo diray ayaan dhaweeyd xamse abdi barre xamse isagii aan la bedelay markuu kismaayo tagay bati aan idin ka sheekeynay oo la yiri anaga daarood na eersan maayo sidoo kalena waxaan wax la qaadan kara ma ahan yani soomaalina nama eersanayso haddana markii dambe qadiijo maxamed diiriye ayaa la diray oo gacayaraha ismaaciil cumar geele iyo xasan sheekh maxamuud ah iyadiina waxa weeye waxaa la sheegay in ay mari weyday axmed madobe hadda marka axmed cabdikaari qorqor baa la diray si uu uga gado in dastuurka wax laga bedelo kaari qorqor waxaan inuu kasoo horjeedo ayaan isla ogeyn laakiin سياسيين تهوية يعني حدان سيكالا أوديغو خوصي أولا حدلين باشا ويس قدسي ويس وريجسي ايان دو ويد خوبيو وحاد اكتهين إن لإسو قدتاقي غاراهان يعني هوية إسو قدتاقي بلسي حبر قدير باكا موقتاي وحا ماشاسي ددك الله شاقي إن دكت لفراي حقيق ويد دكت والا فرايا لكن marka meeshaas la isugu tagaayay waa la isoo waramay hoosa loo wada hadlay waxaana macnihi la istusay in dekedda hubiyo hubka laga soo dejinayo kaydkana ay ka dhiganayaan jawhar airport hadda la furayo oo madaxweynaha Soomaaliya wiil uu dhalay gacanta loo gelin doono marka awoodi dalka fursad baan soo martay una qabatay intii waa laga qaaday hubka dalka oo dhan baan gacanta ku dhigaynaa dayman baan soo qaadan karnaa macnihi riyooyinkii aan ku taamaynay inaan Soomaaliya oo dhan aan qabsanno siiba koonfurta Soomaaliya goboladan hadday noo muuqataa sidaasay istuseen axmed cabdikaari qorqor yacni waxaa uu ku qancay in dalka dastuurka la bedelo labada xisbi la taabagaliyo marka kismaayo sidaasaa loogu diray dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan waa muhiim sidoo kale ninka la yiraahdo Goodlawi isagana waxaa la sheegay inuu kismaayo dhuumasho ku joogo laakiin taasi annaga ma xaqiijin karno Goodlawi waa madaxweynaha Hirshabeelle annaga ma xaqiijin karno kuma dambaabi karno laakiin sida la yiri waa waxaan xaqiijin karnaa in axmed cabdikaari qorqor kismaayo uu joogo shaqadaasina loo diray in axmed madobe uu ku qanciyo dastuurkan yacni la wada bedelo oo aan loo kala harin marka shaqadu way adag tahay bahashana aad bay is wareejisaya soomaaliland xalan ka sheekeeyey waad ogtihiin marka reer hurdaaye waxaan u malaynaa isla xalayna waxaaba la soo dhejiyey in afka mayga laga saaro dastuurka Soomaaliya laga dhigo af maxaa kaliya ama
afka maxaatri oo kali ah in uu yahay af Soomaaliga rasmiga ah af maygana uusan noqon karin yani af rasmi oo Soomaali ah xalay marka villa Soomaaliya shirba ka dhacay waxaa kulmay qoliyaha damul jadiid mahad salaad waa uu ku jiray horta villadii xalay waxay noqotay hadii aan idin waramo wada qamiis ayay noqotay xalay imaaraad fara badan baa joogay mas-uuliyiintii Soomaaliya hadday yihiin wasiiro hadday yihiin xildhibaano xalay toole villada waxaa lagu arkay iyadoo wada khamiis ah khamiis ay xiran yihiin marka dadkii already khamiisya ayay bilaabeen madaxtooyada inay xidhaan marka daraad waxaan idiin sheegnay qandaraas ah imaaraadka inuu wato in Soomaaliya oo dhan khamiisya ay xidhaan guri kasta iyo masaajid walbana kamarad lagu xiro oy markaysay kor ka daawadaan dalka waxa ka dhacay marka horta xalay villada wada khamiis ay ahayd khamiiska ma baqsanayno rasuulka labiska ugu jecel yahay buu ahaa calayhi salaatu wasalaam laakiin khamiiskan degdeg ah dadkii shalay suudka ku faanaayay villa Soomaaliya maanta khamiis in ay habeenimo ay soo wada qaataan iyadana macnaha ay samayn karto aniga ma garanayo ilaahay dirtiis ma loo qaatay xalay khamiiska mise imaaraadka in la qanciya loogu talagalay anigu ma aqaan horta khamiisa ka bilowday villa Soomaaliya yacni meesha imaaraad baa toos ula wareegay bay ka dhigan tahay marka shir baa dhacay shirka dhacay waxaa laga hadlayay iyadana wiilkii xasan sheekh maxamuud oo turkiga kasoo baxsaday ee turkiya waxaa kasoo saaray wiilka xasan sheekh maxamuud imaaraadka kasoo saaray imaaraadka ayaa kasoo saaray imaaraadkan la geeyay waa laga shiraayay xalay damul jadiid iyo imaaraadka aad bay uga shiraayeen daqiiqadaha ugu dambeeya saddex daqiiqo ayaan haystaa shaqaan ku kalahaya waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo marka soomaalida ku sugan dalka turkiga in la laayaa la rabaa xalayaan soo qoray warkan waa war siyaasadeed oo culus wixii soomaaliya jooga rag iyo dumar turkiga in la laayaa la rabaa sababta loo laynayo maxay tahay ayaa laynahay dowladda turkiga kama dambaysa laynteeda laynta waxaa ka dambaysa wadamo shisheeye oo turkiga kasoo horjeeda ayaa ka dambeeya turkiya haddaad ogtihiin hadda ka hor afgembiyaa ka dhacay oo dhicisoobay afgembigaasi wadamo shisheeyaa abaabulay oo turkiga rabay inay qabsadaan sida annaga haddana loo haysto laakiin ilaahay baa badbaadiyey shacabka turkida badbaadisay marka wadamada abaabulaya in soomaalida lagu laayo dalka turkiga waxay adeegsan rabaan dad turki ah oo laakiin dowladdan kasoo horjeeda mucaarad ku ah dowladda Erdogan dowladda turkiga hadda way dareentay in shacabka soomaaliyeed la layn rabo ujeeddada ka dambaysa maxay tahay ujeeddada waxa weeye turkiya iyo soomaaliya in la iska hor keeno turki iyo xasan sheekh maxamuud way kala tageen laakiin turkiya xasan sheekh maxamuud kala taga ay kala tageen dartiis yacni xasan sheekh maxamuud madaxiisii soomaaliya xiriirka inay u jarto ma rabto waayo istraatiijiyadda ay ka leedahay way ka fog tahay xasan sheekh maxamuud iyo qof la mid ah istraatiijiyad dheer bay ka leedahay soomaaliya saldhig baa ugu yaalla marka dowladahana maslaxadooda yacnii boqolaalka sano yacni way dejiyaan sida annaga oo kale habhab ma ahan marka xiriirkaasi dheer rag baa la dagaashan turkiya aan ogolayn waxay doonayaan in laga saaro for example ingiriiska iyo imaaraadka oo kale waa isku dhinac turkiya isma arki karaan way iska soo horjeedaan haddaa ogtiin haddii kaleba turkiyana way qaan gaadhay marka soomaaliya turkiya saldhigay ku leedahay
إلا ليبيا تحنتها إمارات إلا ليبيا يسكسوا فرص عارين وكجات كذا تركيا مركا سوماليا تركيا إن لقى سعر على الربا كو حسن الشيخ محمود مركو يمادي تركيا وحلقو بالله وير سلجيسي إن لجاجوس هذا أكتين أيضا كو توبري إن الله يو أنت أصلا ذلك سومالي إنه كبحر هذا مركا شقذا لقبتي وحوي إن سفارة حتى الحرو سومالي أي كل هذا هاي تركيا سي سومالي أي تركيا يوكل الجوران تركيا دو إيه معني وقف فجأة سومالي حرير كدبلوماسية إن لجوي ستة سن لجو جوليستو هذه تركيا إذا ما دي أي توبرتل لاي هذه تركيا سلجي ماركيس يلا ويراري معني لدقيستي وحبا معني أي ذلك كتجي ويسي أولي كوسو صعتو حد مركز جو أنك وحويه وقرشة للدجيوة ويلك حسن شيخ محمود شلك إسكما جيسن كما نماهن وكسعت سيد أبيس ومقرب وياهي أيها اللود راي تركيا شقت نروه شقت مركز وقبتينا إماراتك ولوفو ذي إنو إن لجيه دي أرض جارا لجو قاضي وحلاجو ترجع لي مركز أو يعني قف كان دلو وبحصده دك التركي ده إلى حناقان ده كشقيناه كدبنا سومالي ده إن لأوغار صدو سومالي ده مركز لأوغار صدنا مركز كدب تركي السومالي ماشى وكلا دماتو يده وهذا أن أجنه إن سفير كي سومالي التركي أفردي يعني already تركي وكسب حي سوون لدين كبح سبب سؤال بدنو أنا كجواب كرنا اللي ويديو سبب وقديه دبلوماسيين waxaa jira nin Xasan Sheekh Maxamuud ilmadeeriyihiin oo hadda Turkiga ay qabatay oo xirtay safaaradda yani diblomaasiga ah sida la sheegay iyo nin danjire kale ah marka si kastoo ahaataba waxa ka shaqeynayay ama ka shaqeynayna wadamo Turkiga aan la doonayn Soomaaliya xiriir inuu la sii yeesho oo raba Soomaaliya iyo Turkiga inay kala guuraan ayaa haddana dagaalkii Muqdisho iyo Saldhiga waxa u soo rareen Turkiga gudaheeda horta Soomaalida iyo Turkiga isku milan in la istuso Soomaali badan lagu laayo Turkiga markaas ka dib Turkiga iyo Soomaaliya xiriirkooda meesha uu ka xumaado marka intaas aan ku soo koobayna walaalayaal dagaalku ma yara marka Soomaalida Turkiga joogta dawladda Turkiga hadda way ka war heshay in Soomaalida la lain rabo حد إلى على أضج بيسارتي ضد كسومالي ده مرك أمان كوده معني وقتها ماشي اللي جسوا الجلاية تركيا أنا حسن شيخ محمود ما ده إيسي مرة بتو إن سوماليا ضنت إكلا ده هاي يحرير كإكلا ده أوبر برو روري سوبان مقال كان مقال حيكار فرتوسك